أنا وحنا هاي وكيلك وبجوبته هو دولة جبلان UK صح ما قاعد وسير اللي هو هذا التوب والله بني أخذ أنا بيصير سوما كل دولة أنا بيصير أنا كده نعمل هذا ما شاء الله استنى حاسب عالم محمد موسى بلاب كلامي بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaana gaar ahaan si gaar ah u salaamayaa ummadda reer Jubbaland oo aan maanta muxuu ahaa marti ugu ahay caasimadda ku meel gaarka ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo aniga magacayga Cabdirashiid Daahir Axmed waxaan ka mid ahay qurba joogta reer Jubbaland degan waddanka UK waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax yar muxuu ahaa imaanshihii aan imid Jubbaland gaar ahaan caasimadda muxuu ahaa ku meel gaarka ee Kismaayo waxyaabaha aan muxuu ahaa ku arkay intii aan joogay baan rabaa inaan muxuu ahaa wax yar aan ka taabto kow haddii aan ku horeeyo si aad la socotaan muddo dhowr bilood ah waxay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u sugayeen ama ay muxuu ahaa u naawilayeen inay doorasho ka dhacdo muxuu ahaa magaalada Kismaayo muxuu ahaa oo la doonayo in muxuu ahaa lagu doorto madaxweyne arinta ayada ah si aad la socotaan bishan Agost sida la inoo cilaamiyay oo guddiga doorashada iyo xuduudadu ay inoo cilaamiyeen waxay dhacaysaa haddii aan la idmo bishan maanta kowda Agost haddii aan la idmo dhamaadkeeda buu dhacayaa waxaan leeyahay marka ilaa muddo hadda anigu waxaan joogaa 3 wiik ku dhawaad waxyaabaha aan ku arkay waxa kamid ah runtii dawladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaad moodaa inay laba jid kala hayaan Jubbaland waxaan kala kulmay niman ku shaqeynaya sharciga federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan muxuu ahaa xeeroosaadkooda muxuu ahaa ee Jubbaland muxuu ahaa dawladda Soomaaliyeedna waxaad moodaa waxaas arin ka duwan oo ka soo horjeeda inay ku shaqeynayaan oo ay ka shaqeynayaan qaabkii loo burburin lahaa maamul goboleedyada hadda dhiman muxuu ahaa dawladda federaalka hoostaga arinta ayada marka waxaad moodaa inaysan is ogeynba oo qoladan hadda Jubbaland ee maanta anigu aan la joogo jadwalkii ay dhisteen inay ku socdaan oo intii hadda aan joogayna ay wax badan ka soo gudbeen haddana ay gabagabadii ku jiraan qaabkaana ay isu diyaarinayaan iyaga oo tixgelinaya muxuu ahaa waxyaabo badan oo jira baad moodaa inay ku shaqeynayaan dawladda federaalkaana inay ku mashquulsan tahay qaabkii arrimaha iyaga aysan waxba uga soo gasheen oo ay muxuu ahaa sidii loo kala diri lahaa ama Jubbaland hawsheedu ay muxuu ahaa already waxyaabihii hadda ka horeeyay maamul goboleedkii ka horeeyay oo kale jidkii la mariyay in la mariyo bay dawladuna ku mashquulsan tahay marka waxaan leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa meel kasta oo ay joogaan barnaamijka isaga inaad u fahantaan waxyaabahan la isla dhaxordayo inaysan waxba ka jirin system baan anigu halkaan ugu imid dawladda federaalka ah nidaam baa jira u dhaxeeya oo kala hagaya iyaga iyo maamul goboleedyada sida inoo cad way ku xadgudbeen barnaamijka isaga dawladda federaalkii jid kale ina qaadeen international community-guna way arkaan noocyadiisa kala duwan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtana way arkaan iyo beesha caalamka oo dhanba in dawladda federaalku ay ka leexatay jidkii loogu talagalay ee la doonayay inay ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed waxa cad inay ka leexdeen maadaama marka taas ay jirto waxaan dhinaca kale ka arkay maamul goboleedka Jubbaland inay iyo wali sharciga ku dhagan yihiin ama ha noqoto sharciga u dhaxeeya international community-ga ama ha noqoto sharciga u dhaxeeya dawladda federaalka ama ha noqoto sharciyada u dhaxeeya maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya waxaad moodaa inay tixgelinayaan ixtiraamayaan arinta iyada taa markaan ka soo gudbo waxaan iyadana rabaa inaan halkaan aan iyadana muxuu ahaa wax yar ka taabto doorka qurba joogtu ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan meeshan hadda maanta aan joogo oo Jubbaland annagu doorkaan ku leenahay waxa weeye inaan kala shaqeyno wax kasto horumar u sameyn kara ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan kala shaqeyno waxaan kaloo doorkanagu noqonayaa inaan international community-ga sidoo kale iyagana aan kala shaqeyno aan u tilmaano annagoo dhexdhexaad hawsha ayada ka ah muxuu ahaa cidda gardaran iyo cidda laga gardaran yahay inaan iyadana farta aan ku fiiqno waa doorka labaad ee aan ku leenahay weeye doorka saddexaad wuxuu noqonayaa
qurba joogtu si aad u ogtihiinba Soomaali maanta haafkeed waxay ku nool yihiin muxuu ahaa banaanka waddanka ku nool yihiin ubad ba xagga lagu dhalay waxaan u baahannahay inaan ku soo noqonno oo ubadkanaga aan dib ugu soo celinno muxuu ahaa waddankii ay ka tageen oo wixii cilmi iyo aqli muxuu ahaa ay soo kororsadeen ay kula soo noqdaan dhulkooda taasna waxaa koow ka noqon kara oo ay ku iman karaan iyadoo oo la xasiliyo dhinaca amniga iyadoo oo la xasiliyo dawlad muxuu ahaa transparent leh oo ummaddu ay ku soo hirato oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda leh una turta dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed ay mas'uulka ka tahay marka maadaama taa anigu doorkanagu yahay waxaan halkan u nimid meeshan hadda anigu aan joogo waxa laga yimid Mareykan baa laga yimid North America badhe waxa laga yimid Yurub wadamada kala duwan waxa laga yimid Africa meelaheeda kala duwan waxa laga yimid muxuu ahaa aan ku arkay halkan aan kula kulmay wadamada Asia sida Carabta oo kale baa iyagana halkan aan kula kulmay dadka iyaga ah waxay u yimaadeen koow inay ka qayb qaataan doorashadan ka dhacaysa Jubbaland oo la doonayo in lagu doorto madaxweynihii hagi lahaa 4 sano ee soo socota taa iyada ahna waxaan muxuu ahaa diyaar la nahay annagoo dhinac walba ixtiraamayna in wax walba sharciga loo maro dawladda federaalku inay ka dayso faragelinta joogtada ee cad ee qaawan ee ay ku hayso muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland inay ka dayso ayaan doonaynaa sidaad ogtihiin waxa cad oo muuqatay oo aad ogtihiin oo muxuu ahaa aan la qarin karin inta anigu hadda meesha aan joogay waxyaabaha social media lagu soo qorayo Facebook oo ummadii lagu jahwareeriyay waxyaabo loo dulqaadan kara ma aha waxaana aaminsanahay waxyaabaha noocaas oo kala ah qaabkii looga hortagi lahaa inay fududahay oo ah koow in ummaddu ay gacanta isqabsato labo qolyahan social media ka shaqeeya TV-yada ka madax bannaan siyaasadda sida example muxuu ahaa maamulka Jubbaland oo kale ama dawladda federaalka oo iskood iyagu muxuu ahaa u shaqeeya inay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka waddanku uu leeyahay iyo qaabkii doorasho xalaal ah oo mid ah ay uga dhici lahayd muxuu ahaa Jubbaland inay ka qayb qaataan hal dhinacna ay uga soo horjeedsadaan cid kastoo isku dayaysa ummadda Soomaaliyeed ee gacanta ay haysata inay kala dhex galaan ama waxaan jirin inay u sheegaan waxa aad iyo aad cajiib igu ahaa shalay daraad markii la yiri ciidamada Itoobiya baa waxay haystaan muxuu ahaa garoonka magaalada Kismaayo iyo dekadii bay la wareegeen baa igu cajib badnayd waa dhibaato yani waxaad ogaataan waxyaabaha inta badan 90% la qorayo waxa iyo wax ka liita inay yihiin waxaan marka cadaynayaa ka qurbo joog ahaan anigoo ka turjumaya dadka qurbo joogta muxuu ahaa banaanka ku nool iyo meesha hadda maanta aan joogo dadka aan kula kulmayba waxaan cadaynayaa arrimaha iyaga ee noocaas ah inaysan dhicin hadda koor haddana aysan dhici doonin haddii la fiiriyo qolyahan international community example Amazon oo kale Amazon doorka ay ku leedahay Soomaaliya inagu waan ognahay waa ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan ka xoreynta muxuu ahaa ururka al-shabaab in laga xoreeyo waddanka iyaga mandate-koodu ka weeye sida aan ognahay sharci ahaan Amazon waxaan ognahay inaysan sharci u lahayn sida ku cad dastuurkeena iyo mandate-ka iyagu ay ku joogaan inay iyagu faragelin ku sameeyaan cad oo muxuu ahaa qaawan waxyaabaha doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya ama ha noqoto dawladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedyada maadaama marka taas ay jirto waxaan ognahay oo kaliya haddii loo baahdo baahida ugu horeysa cidda soo gudbin karta sida anagu aan ognahay oo xeeroosaadka Jubbaland ku cad ama maamul goboleedyada intooda badan dawladda Jubbaland ayaa xaq u leh inay ka codsato muxuu ahaa Amazon ciidamada Amazon muxuu ahaa la jooga muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland haddii ay dhacdo in loo baahdo weeye oo extra ay u baahdaan dhinaca amniga in laga shaqeeyo laakiin waxaan suuragal ahayn oo marnaba meel ay ku qoran tahayna aysan jirin in Amazon anu ma kala qaadayo cid ay doontaba ha noqoto in ay dawladda federaalka si toos ah uga soo amar qaataan marka iyadaana ay fargali ku sameeyaan maamul goboleedka Soomaaliya taa iyada waxaad moodaa waa xadgudub cad oo runtii yaana muxuu ahaa caalamkuna uusan qaadan karin ummadda Soomaaliyeedna aysan qaadan karin cid walbana meesha muxuu ahaa marka lagu ogyahay inaysan soo dhaafin taa markaan ka gudbo dhinaca muxuu ahaa international community-ga waxaan ognahay Jubbaland waxa isaga dambeeyay wakiilka qaramada midoobay muxuu ahaa loo soo magacaabay James Swan waa kii waagi dhaweyd halkan yimid wuxuuna maray dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan uu maray intii ugu muhiimsanayd sidoo kale wakiilka muxuu ahaa Amazon Francisco isagana saan ognahayba wuxuu yimid caasimadan ku meel gaarka ee Kismaayo waxa kale oo muxuu ahaa iyagana yimid muxuu ahaa ama la sugayaaba inay safiirro kale ay yimaadaan oo muxuu ahaa caasimadda ku meel gaarka ee Kismaayo waxaan halkan marka fariin uga farayaa
runtii oo aan marka koobaadna aan bogaadin iyo muxuu ahaa dhiirigelin aan u dirayaa sida cad ay uga qayb qaateen inay si habsami u socda oo muxuu ahaa qurux badan ay uga dhacdo muxuu ahaa doorashada Jubbaland oo ay u garab istaagan yihiin iyaga oo ay qolo walba ilaalinayso sharciga u yaala muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland iyo muxuu ahaa dastuuriga ah oo ay is waafaqayaan federaal ahaan iyo muxuu ahaa maamul goboleed ahaan waxaan leeyahay barnaamijka isaga ah annagu ka qurbo joog ahaan waan idinku garab taaganahay in muxuu ahaa dawladda Jubbaland muxuu ahaa doorashada hadda dhici doonta sida loogu talagalay inay u dhacdo oo aan cidna aysan faragelin ku samaynin hadday iyagu wax u baahdaan marka iyaga baahidooda lagu tixgeliyo taana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin international community-ga garab istaaga aad garab taagantihiin maalinkii la dhisay dawladda muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland ilaa maanta garab istaaga aad garab taagnaydeen ee aad la garab taagnaydeen dhaqaale iyo siyaasad iyo dhinac walbaba aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin dadku maalmahan waxay hadlayaan Ethiopia si aan u ognahayba waa wadan dariskeena ah si aan la soconno wadan hadda inagu colaadayna dhextaal xilligan hadda maanta lagu jiro ma aha si aan u ognahay waa wadan kamida systemka Amazon ay ku joogto Soomaaliya Ethiopia ayaan been laga sheegin sida anigu aan ogahay oo aan xogaalka ka ahay Ethiopia faragelin kuma hayso muxuu ahaa Jubbaland dadka baa arinta ayada boonbooninaya dad si kale wuxuu doonaya weeyaan dadka muxuu ahaa waxa boonbooninaya shalay madaxweynaha federaalku wuxuu lahaa dagaalka ugu horeeya haddii la doorto waxaan ku qaadayaa Jubbaland maantana waxaad moodaa saaxiibadiisa Facebook wax ku qora inay ku hanjabayaan Ethiopia la wareegtay dawlad muxuu ahaa dekadii muxuu ahaa Kismaayo iyo airportka Kismaayo waad garan kartaan marka laakiin anigu waxaan xogaal ka ahay aazee muxuu ahaa qurbo joog ahaan maadaama aan u dhunduleelo arrimaha geeska Afrika waxaan xogaal ka ahay Ethiopia inaba inaysan xitaa u soo soconin wax faragelin ah inay ku samayso muxuu ahaa doorashada Jubbaland laakiin observer waxay dhahan ciidamadooda meelaha ay joogaan inay joogayaan haddii loo baahdo oo maamulku u baahdo inay muxuu ahaa kala qayb qaadan doonaan sida Kenya oo kale Ethiopia oo kale iyo wixii kale halkan ka jooga Amazon taasaan kulley muxuu ahaa iyadana ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in propagandada iyo waxa aan jirin in muxuu ahaa iyo in hadda durba la bilaabo cadaawad Soomaaliya iyo u dhaxayso wadamada dariska hawsha iyada waa in la joojiyaa wax ka jiraan ma jiraan hawshaasna waxaan leeyahay aad iyo aad baad muxuu ahaa ugu mahadsantiin cidda sida fiican wax u wada waxaan wax yar iyadana dhinacan ka taabanaya waxyaabaha keeni kara amaan darrada waxyaabaha amaan darrada keeni kara waxa kamid ah 7 sano Jubbaland waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan oo muxuu ahaa laga sheego dhinaca amniga inay ugu horumarsan tahay xagga Soomaaliya marka la fiiriyo xilligii ay jirtay iyo amniga qaabka ay u sugeen runtii waan ka xumahay mar labaad tacsiimaana mar labaad uga diraya dadkii ku waxyeeloobay hotelkii muxuu ahaa Kismaayo ee waagi dhaweyd lagu baabiyay dadka shacabka ee innocentiga ma garanaysa ay masaakiinta ay lagu baabiyay aad iyo aad baan uga tacsiinaya waxaan isleeyahay marka reer Jubbaland markii aan imid waxaan arkay oday iyo caruur iyo salaadiin iyo arday inay isku duuban yihiin iyo xitaa muxuu ahaa saxaafadooda xitaa muxuu ahaa wixii halka ka jooga inay isku duuban yihiin oo ay u diyaar garoobeen inay wax qabsadaan oo ay ilaashadaan nabadda maanta ka jirta Jubbaland taas makhraati baan ka ahay waxyaabaha markii assessment yar aan sameeyay oo aan magaalada iyo meel walba iyo bulshada kala duwan noocyadeeda kala duwan aan la kulmay waxa maxsuul ay soo baxay dadku maanta inay ka koreen xagga maskaxda dadku inay u jahaysteen dhinaca muxuu ahaa wax soo saarka iyo wax qabsiga iyo in ay muxuu ahaa ay la tartamaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa sida muxuu ahaa inta Muqdisho iyo maamul goboleedyada kale inay la tartamaan dad noocaas ayaan la kulmay waxaan leeyahay marka amaan darrida waxa idinku keeni kara inaad hal dhinac idinku aad uga soo wada jeesataan cid kasto isku dayda inay leexiso nabadiina iyo habsami socodkiina maamulkiinu idinku hagayo inaad arinta ayada aad dhinac uga soo wada jeesataan oo waliba muxuu ahaa qolyahan saxaafadu inay la dagaalamaan cidda muxuu ahaa waxyaabaha news fake ay ku qorayeen muxuu ahaa waxyaabaha aan jirin inaad iska qabataan baa loo baahan yahay taana waxaan leeyahay waxyaabaha amaan darrida keeni kara waxyaabahaas iyo wax la mid weeye waa in laga hortagaa sida anigu aan u arkay dadku way is wada wataan dadku waa isku wada mid qabiil kale muxuu ahaa riixaya meeshan anigu kuma arkin dad waxaan arkay collective organization community dad yaana is wada dhan oo muxuu ahaa dadkii reer Jubbaland oo dhan oo hal qabiil uu san ka maqnayn oo waxaan arkay nabadoodii wada raasanaya doonaya inay muxuu ahaa doortaan muxuu ahaa madaxweyne si fiican muxuu ahaa u haga oo noloshii iyo muxuu ahaa waxyaabihii hadda ay muxuu ahaa u soo korodhay in halkooda ay uga sii socoto taana waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan waan ku amaanayaa arinta ayada ee ay la garab taagan yihiin dawladooda maanta jirta waxaan iyadana wax yar ku darayaa
xaaladda guud ee dhinaca siyaasadda waxaad ogtihiin Soomaaliya siyaasadeedu maanta meesha ay marayso 2017 kii baa la doortay muxuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saad ogtihiinba waad ogtihiin heerarka dawladda federaalka ay soo martay nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay ee ahaa nidaamka federaalka oo la doonayay in laga soo kabto dhibaatadii inagu habsatay muddadii 30 sano ahayd qaabkii looga bixi lahaa waxaad moodaa in meeshii laga soo bilaabay ay dawladdu maanta u socoto saad ogtihiinba 5 maamul goboleed baa jiray Hirshabeelle waad ogtihiin meeshuu ku dambeysay iyaga laga bilaabay koonfur galbeed waad la socotaan meesha laga bilaabay sida dadkoodii loo baabiyay galmudug waad ogtihiin qaabkii lagu dhisay maanta heerka ay marayso inay kala istaagtay xibin iyo xeeb iyo galmudug iyo helsuuna saddex in maanta ay u kala taagan yihiin oo ay adkaan doonto qaabkii la isugu soo celin lahaa hawsha ayadaana waad la socotaan Puntland waad ogtihiin in muxuu ahaa hadda lafteeda ay taataabanayaan Somaliland waad la socotaan waxyaabaha iyagana runtii lagu wado Jubalandna waad ogtihiinba in maalin walba la leeyahay airportka Ethiopia qabsatay halka hebel baa qabsaday inay joogto ku hayaan marka waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa dawladda federaalka jidkii loogu talagalay way ka leexatay adduunka waxa lagu maamulaana waa mandate iyo sharci way iyo constitution-ka haddii laga baxo iyo wixii ummaddu ay ku heshiisay waxaad moodaa wixii intaa raaca waa xoogna waxaad moodaa maanta adduunka inuu ka soo dhamaaday oo uusan shaqaynaynin mar haddiisan xoog shaqaynaynin maanta waan ognahayba maanta xamar dawladda federaalka in lagu ilaaliyo oo wadamada sheeyaha ay ku ilaaliyaan oo san maanta xoog jirin haddana waxaan leeyahay waqtiga maanta idin haray waa yar yahay ha laga waantoobo in muxuu ahaa aad isku daydaan inaad Soomaaliya muxuu ahaa aad ku celisaan godkii ay ka soo baxday oo muxuu ahaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay dhexda isaga xidhay in hawsha ayada laga baxo waxaan leeyahay hawsha ayada ka waantooba muxuu ahaa ummadiina u tura magac muxuu ahaa haydin ka haro waliba waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raas Casayr iyo raas Kamboni maalinkii lagu doortay shacabka Soomaaliyeed uu ku istaagay waa marag madoonto maantana meesha aad taalo waad ogtahay waxaan isleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka waxaan isleeyahay arinta ayada annagu hadaan ay qurba joog barnaamijka isaga diyaar oo manihin mana yeelayno oo mana dul qaadanayno waxaana ka shaqayn doonaa oo aan ku jirnaa hadda haddii aan leedmo in aan muxuu ahaa beesha caalamka meel kasta oo ay nala gasho iyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijka isaga inaan meel walba dacwo geyno meel walba aan ka dagaalano aan tusno beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa la dhaho dawlad federaal oo maanta ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysa inaysan jirin baan cadaynaynaa haddii arrimaha hadda maanta aad faraha kula jirtaan haddii aad kala bixi weydaan waa xaqiiqo weeye Mareykan baan ka wada nimid Yurub baan ka wada nimid Asia ka wada nimid xogogaal baan nahay waan naqaanaa meesha dacwada la geeyo waan naqaanaa cidda lala hadlayo waan naqaanaa cidda aan u sheegayno intaba waan naqaanaa taa marka waxaan leeyahay arrinta ayada khayre oo ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Soomaaliya ee federaalka waxaan ognahay maanta wuxuu joogaa 40 maalmood baa waxay ugu dhamaatay galmudug si aan u ognahay ee galmudug sida lagu dhisay waa la ogaa yaa allah iyo yaa ummadda waa lagu dhisay galmudug waa la burburiyay ee guri dhagax markii intii la dhiso aad burburiso hadhow guriga in la dhisaa waxay noqon jiingadii aaway musbaarkii aaway bahalkii kale aaway alwaaxi aaway bahalkii kale aaway bay noqonaysaa galmudug haddii ay isdhisayso iyada faraha looga qaado iyada hal la daayo iyada waxeeda ha soo dhisato laakiin waxa halka nooga muuqda in khayre uu ku fashilmay barnaamijkii galmudug markii horena muxuu ahaa lagu degdegay oo cadowtinimo muxuu ahaa iyo burbur loola tagay dadka reer galmudug maantana meel ay wax ka qabtaan inay garan la yihiin waka maanta muxuu ahaa yaana waa home arrest way maanta ninka la muxuu ahaa khayre meel ka buxu garan laayay marka dhabta laga hadlo weeye taana waxaan leeyahay reer galmudugow idinku tashada oo inta tashataan sidii aad maamulkiina u samaysan lahaydeen oo dhisan lahaydeen idinku falankiina qabta taana waa dhinaca muxuu ahaa xaaladda guud ee siyaasadda maanta Soomaaliya ay marayso Soomaali meel kastoo ay joogto waa xogogaal waxa la yiri waa bariyay sacaba lagu maqarinayo dawladda federaalku waan la soconaa maanta inay fashilan tahay waxa kale oo socda iyadana oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya nidaamka maanta jira oo ma malaynayo sida hadda uu ku socdo inuu xilligiisa dhamaysanayo waxa socda shirar kala duwan oo Mareykan iyo Yurub iyo meel walba ka socda oo la doonayo in looga tashado arrimaha ama aayaha Soomaaliya qaabkii loo daba qaban lahaa oo aysan mar labaad ugu dhacdeen god aan hadhow laga soo bixin doonin muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan ku soo gabagabeynayaa Jubaland doorashadeedu sidii loogu talagalay bay u dhacaysaa waxaan ognahay niman muxuu ahaa musharaxiin ah oo example uu ka yahay wasiirka duulista iyo hawada Master Omar waxaan rabaa
maanta inaan halkan uga faa'iideysto oo aan message uga diro Omar waxaan ku kulanay aniga muxuu ahaa sanadkan bilowgiisii caasimadda muxuu ahaa Garowe maamul goboleedka muxuu ahaa Puntland Garowe baan ku kulanay inkastoo aan waqti badan isu helin waxaan leeyahay Omarow aniga runtii jiilkayga tahay ahaan marka la fiiriyo nin dhalinyaro oo qamiyahan oo waxa tahay muxuu ahaa mustaqbalkiisu hadda uu ka yahay waxaan is leeyahay xaqiiqiyan musharax marka la dhaho musharax muxuu yahay سأنو أجنبي جودجا حدود ده يوم هو هدور شوي كجبلان وحي شاعيين واحد جدول تايم تيبل بيسميان جدول كاس وحو قريي دور شذا جبلان هيرار كاي مريضونت وحكم إذا مركب قضب كان هو مشرحين سأنو أجنبي وحن هذا أنو حوجال كاهي عدي أيدا عدا كاهي إن ترتنتو أو مشرحين الصومالية كم إذا ويقاتين شهادتي شروطه يوحيابي لوجت الجلين ويدميان لكن عدي دولدو أي ودي لوجو تلاقي الجبلان إن لوجو بربريو أو محوها حتى ولبا كم قيين مش أو أي كتجين وحان إسلام هاي ما يسموه إيمانين مشرح نمو أمار انترفيو بدن أو كلا دوين بالويجي إنه مشرح هاي إلا هذا كم وصلنا واقين إنه يهاي مشرح تامر كوحيكو عضين إذا نين دبر كلا جوضو ولا دولو ين لوجو بربريو محوها حسب صعد كإيه نظام جبلان درشيا ولا عيسو إنه يهاي بانواركا مركب وحان لا يهاي أمار كوانتو أرنتا يدا هذا سياسة الصومالية maanta aad ku jirto ay hawa ka hayso gaar ahaan Jubaland waxaan ku leeyahay CV-gaaga ha ku ciyaarin in dhalinyaro abaatay oo loo weyn yahay waxaan is leeyahay adduunku maanta oo kaliya ma aha bari mustaqbalkaaga u dhigo iyo sharaftaada waxaan waliba is leeyahay oo anigu hadda aan aaminsanahay Cabdijidaan Omar Jubaland inuu san waxba ka helaynin waa loog yahay oo dawladda federaalku arinta ayada dhab kama aha jagada maanta waa hayay wasiirnimada in la dhaafiyo oo nin kale lagu bedelo ayay dawladda hoos ka diyaarinaysaa anoo xogogaal bankaay villa Soomaaliya waxa ka socda xogogaal bankaay waana ogahay marka waxaan is leeyahay muxuu ahaa Omar wasiirnimadaada inaad yarayaan lagu dhaafinin hawsha ayada ana waxaan ku leeyahay inta hadda ashrafta leedahay oo dadku ay ku jecel yihiin inaad ka tanaasusho barnaamijka isaga oo wasiirnimadaada aad haysatid baan anigu kulay personally Cabdirashiidaan baan ku soo jeedinayaa ragga kale ee hadda halkaan intay yimaadeen rabshada ka sameeyay kana tagay qaarna ay xamar aadeen qaarna ay aadeen muxuu ahaa Nairobi oo musharaxiinta sheeganayay oo aan buuxinin shuruudihii loogu talagalay oo arkay waxay u socdeen wax ka duwan bay meeshan ugu yimaadeen waxay ugu yimaadeen dadkii oo mid ah waxay ugu yimaadeen ummadii oo wada wadata waxay ugu yimaadeen maanta inaan la doonaynin wax la dhaho interference oo lagu burburinayo muxuu ahaa jiritaanka Jubaland maadaama intaas ay arkeen way ka noqdeen waxaan is leeyahay marka haddaad Nairobi joogtaan iyo haddaad xamar joogtaan labadaba Kismaayo waa taa shalay ka tagteen haddaad soo noqotaanna tii shalay muxuu ka tagteen baad ugu imanaysaan haddii ay idinku jirto innaba wax muxuu ahaa Soomaalinimo ama Jubalandnimo waxaan is leeyahay arinta ayada waad aragteen shuruudihii inaydan xitaa buuxinin inaydan u soconin muxuu ahaa wax la dhaho musharaxnimo waxaan is leeyahay hawsha ayada ka tanaasula dadkiina dhinac ka raaca Jubaland annaga ka diaspora ahaan ma qaadan karno oo mana dul qaadan doono cid doonaysa inay burburiso oo waxaan yar ee Soomaaliya maanta la soo kakabay oo muxuu ahaa maanta ummaddu ay dareemayso inay nabad iyo muxuu ahaa horumar haystaan in laga burburiyo cid maanta laga yeelaya ama muxuu ahaa loo dul qaadanaya ma jiraan marka waxaan halka ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya ogaada maanta Jubaland waxay noqon doontaa meesha laga dhiso dawlad dhab ah oo Soomaaliya hogaamisa meesha laga dhisay noqon doonta sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa yaa ku wada eg waa doogtiin maamuladii intoodii badnaa in muxuu la soo wada burburiyay Soomaali marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan in muxuu ahaa nidaamkan guracan ee Muqdisho maanta ka jira in aad u istaagtaan wadan kasta oo maanta nin Soomaaliya uu jooga adduunka meel kasta baa kaga noolaade arinta ayada u istaaga ka dhaadhiciya cid kasta oo arrimaha Soomaaliya danaynaya as international community ahaan ka dhaadhiciya una sheega in nidaamkii Muqdisho ka jiray Soomaaliya ay ku heshiisay inuu fashilmay oo maanta la kala saari laayahay ururkii al-shabaab iyo dawladii federaalka ahayd ay isku milmeen madaxweynuhu cadeeyayba in muxuu ahaa meeshii aysan waxba ka jirin taa ayada waxaan is leeyahay hal la badbaadiyo inta dhiman ummadda Soomaaliyeed dadkii ummadda Soomaaliyeed qarax baa baabiyay waa lagu baabay waad ogtiin muxuu wixii hadda xamar ka dhacay maalin ka dhaweyd waad ogtiin arrintii ka dhacday muxuu ahaa Kismaayo waad ogtiin wixii joogtada ahaa arrinta ayada wax ka hortaga hana yeelina meel kastoo joogtaana gacmaha isqabsada iskuna qabsada gacmaha in aad dhisataan 2021 qof muxuu ahaa dawlad idinku hogaamisa rabitaankiina iyo shacabku waxu doonayaan aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan jeclahay
inaan sii dhexgeli doono wixii kale su'aalaha ay weydiin doonaan anoo mar labaad u mahadcelinaya TV-ga maanta nala yeeshay interview-gan oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aan ka baxay عليه وصحبه وسلم aad baad u mahadsantihiin runtii intaanan su'aashaada ka jawaabin anoo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Jubbaland oo ka mid ah anigu matalo golaha shacabkana aan ku matalo ayaan halkan ka salaamayaa aniga iyo xildhibaano dhowra iyo in muddo ah waxaan ku sugnayn deegaan doorashadeena oo Kismaayo ah inagoo dabcan u kuurgalaynay habsami u socodka doorashada iyo bal sida uu u shaqeynayaan inaan kala qayb qaadano maadaama dadkii aan sida gaarka u matalaynay ay degan yihiin deegaanadan ka soo jeedaan su'aashaada markaan ku soo laabto dabcan anagu xildhibaanaan nahay guud ahaan waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaanna waxaan si gaar ah u matalaa Jubbaland faragelintan la sheego in dawladda federaalka ay nagu hayso waa wax iska cad dabcan anaga dastuurkeenana waan akhrino waan la soconnaa qodobada 120 iyo qodobka 54 labadaba waxay sheegayaan separate macnaha in dawlad goboleedka xubnaha ka ah dawladda federaalka ah ay dastuurkooda gaarka ah leeyihiin dastuurkaasna oo u tilmaamaya habraacyada doorashooyinkooda ay u qabsanayaan marka waxaad moodaa iyadoo taas la iska inatirayo labadaas qodob inay dawladda federaalka ah ay si toos ah ay carqalad ugu hayso maamul goboleedka Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jirayba shaad ogtahay maamul goboleedkii koonfur galbeed wixii lagu sameeyay Soomaaliya oo dhan baa ogeyd intaas oo qof ku dhimatay sidii la rabaa laga yeelay iyadoo loo aabayeelin dastuurkoodii wuxuu qeexay ama uu farayay tii hadeertaan ahayd maxay ahayd galmudug waa la socotaa hadeertaan faragelintii la farageliyay waxay dhashay inay 1000 xaaf meeshii ka soo baxaan 100 xaaf oo hal xaafa meeshii laga waday madaxweynihii xaafaha waxa meeshii ka dhashay 100 xaafa meeshii ka dhal taas waxa sababay faragelinta ee dawladda federaalka ku hayso maamul goboleedyada oo ay rabto sida ay rabto inay u shaqeeyaan dabcan maamul goboleedkuna wuxuu leeyahay dastuur iyo habraac oo asagu samaystay iyo xeer hoosaadyo baarlamaankooda oo ku shaqeeyaa jiro kii aan loo ogolayn waxa la rabaa in sanduleyn sida la rabo wax looga yeelo hadda labadan biri waxa socotay issue security ku saabsan Ethiopia dalka qabsatay Ethiopia maxay haytay airportkii halka ka soo dhacday anaga magaaladii anaga joognay laftigeennaa shakinay war waxa la sheegay marunba marka ummadii waxa taas cadeynaysa in ummadda niyadeeda ay la jirto macnaha ay Jubbaland ay la jirto oo laga wilwilsan yahay maamulkaas bal haray in la dumiyo oo sida galmudug oo kale in laga dhigo ay taas cadeynaysa walaaca badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta jooga ay muujinayaan oo ah in lagu soo duulay oo magaaladii la qabsaday dabcan ciidamada Ethiopia ama AMISOM waxay ahaataba mandate ay leeyihiin mandate-koodana uma fasaxan macnaha uma ogola inay faraha la soo galaan hadda koor dabcan way la galeen koonfur galbeed faraha la galeen oo wax foolxuma ka dhacday laakiin tan ma u maleynaa inay saas dhici karto iyo wax u dhow midna social media waxaa jira dad si gaar ah xukuumadda federaalka ugu xiranoo u shaqeeya afkooda ku hadla dadkaas waxay buufinayaan meeshaas waa la qabsaday meeshaas waxay faray ka baxday Axmedow baa la soo qabanaya waxaasay social media marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa guud ahaan qeexno u cadeyno waxaas iyo wax u dhow inaysan Jubbaland ka hirgeli karin rabitaanka dadka hadda aan tilmaamay xukuumadda federaalka ah dawlad ma ahna waa xukuumadda federaalka ah rabitaankeeda ah inay maamulada inta dumise ka dhaqaaqdo meeshan kama hirgeli doono midka ah maxay ahayd doorashada fargelinta waan soo sheegay oo si toos ah faraha ugu jiraan laakiin tusaale yar markaan ku siiyay aniga maanta waxaan ahay xildhibaan federaal ka soo jeeda degmo gaar ah anoo matalaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan matalaa deegaan doorashaan matalaa deegaanka aan matalo aniga oo shacabka soo doortay maxay ahayd suldaankaygii iyo dhammaan odayaashii dhaqanka waxay raali ku yihiin maxaa ku jaban haddaan anigii iyo suldaankii iyo reerkii aan matalayay gaar ahaan sida gaarka u bantalayay
marka aan isku raacno inaan dowladeennaas dhisanno oo sidii habraaca soo gudbiyeen guddiga doorashada aan u raacno aan isku raacsannahay maxaa ka jaban marka federaalku wuxuu rabaa inuu ii yeeriyo inaan sida iyagu rabaan aan u yeelo haddaanan u yeelin meeshaas sharci kama jiro waay macnaha marka shacabka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u cadeeyo meesha waxaa ka jiro maamul habraacyo iyo dastuur leh dastuurkaasana lagu shaqeynayaa dabcan annagana ka federaal ahaan waxaan ku taageersanaa dastuurkoodaas inaan ku ixtiraamno oo uga dambeeyno daba wax dheeriga waa faragelintaasna dabcan hadda oo xag gacan way suuragali weysay xag media in dadka la jahwareeriyo iyo hadda ay u badatay waxaan marka shacabka Soomaaliyeed uga digayaa inaysan ku jahwareerin social media waxa aan u naqaan markaan xamar joogno guutada Facebook aan dhahnaa guutada Facebook oo dawladda federaalka amar qaadata inaysan ku kadsoomin oo waxa meeshan ka jirana maamul toosan oo saxsan oo shacabka degan ay ku heshiiyeen qaabkay doorashadooda u qabsan lahaayeen waxay ku heshiiyeen qaabkay doorashadooda u meel marsan lahaayeen wayna meel maraysaa ilaahay hadinkiisa deegaanka waxaa ku sugan ciidamo shisheeye oo ku jooga mandatka Amazon oo wadamo kala duwan ka socda kuwaasoo garab siinaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland sidii looga dagaalami lahaa shabaab markay dhacayso doorashada ma ku muuqataa ciidamada Jubbaland inay ku filan yihiin sugidda amniga guud ee Kismaayo iyo waliba doorashada garabna looga baahan yahay xaqna ma u leeyihiin inay macnaha amniga sugaan iyagoo Jubbaland waxa weydiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأكو فرح سنة هاي رنتي وأنا سود وين إياه حول قابض كا STN إيو RTN وحى عنه سجود هل كان وقت بنا إننا وحوي حقيقيين كهرت كجروي كسمايو عالم كردم بسوء إيجايا كسمايو سومالي كردم بسوء إيجايسه وحلو سوء إيجايا أنا وحوي مهمة داعيلة marka taas aan ka gudbo horta anagu hadaanu xilibaan nahay sida aad nagu ogtihiinba waxaanu ku shaqeynaa sharci isagaana aad u jecelnahay sababtoo ah waaba shaqadayada dadkuna inay fahmaan sharciyada doorashooyinka ayaa loo baahan yahay markan xaaladda ka taagan Jubbaland iyo Kismaayo maxaa ka taagan marka waxaa ka taagan Jubbaland dastuurkeeda ama dastuurka maamul goboleedyadu dawlad goboleedyadu sidiisaba waa inuu ahaadaa dastuur waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ay leedahay muxuu ka waafaqsan yahay dhinaca doorashadu ka waafaqsan yahay muxuu ka waafaqsan yahay dhinaca hay'adaha kala sareyntoodu ka waafaqsan yahay muxuu ka waafaqsan yahay hawlgallada hay'adaha shisheeye iyo kuwa diblomaasiyadeed ayuu ka shaqaleeyay wuxuu ku qeexan yahay dastuurkaas kanina waafaqsan yahay xiriirka shaqo oo xataa kala leeyihiin uu caddi waxa marka noo muuqanaysa arintu marka ay soo gaartay doorashada ka dhacaysa halkan dabcan hay'adahaas oo dhan way joogaan ciidamadii ajnabiga ahaa baa jooga kuwii Amazon baa jooga kuwii kale baa jooga marka aynu isweydiino marka su'aashan hadda adigu aad soo jeedisay oo ah ma ku filan yihiin si waadax ah oo arintoo dhan loo sheegay ayaan waxaan ku leenahay ciidamada Jubbaland oo mas'uuliyiintooda ay noo sheegeen annaguna aan goobjoog ka nahay waqtigan waa ku filan yihiin sababta aan isaga dhahayana waxaan iska jeclaystay iyo waxay ila noqotay ma ahane Jubbaland Kismaayo sad laba doorasho oo tan ka horeysa lagu qabtay si fiican oo saraaxa ah oo is araga oo wanaagsan oo alxamdulillah aan waxba dhiba uga dhicin bay u dhaceen kuwii hore dabcan haddooba aanu sii wanaagsanaanay oo aanu maaragtay wax iyaga isku dubaridanay waxa weeye way ku filan hal qodob baa soo raaca oo wuxuu yahay su'aashaas hadda koor mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa la weydiiyay ilaa iyo heer madaxweynaha la weydiiyay waa looga jawaabay waxa looga jawaabana waxay ahayd in ay
laamaha ammaanka ee Jubbaland ay ku filan yihiin hawshaas inay qabtaan haddii loo baahdo mas'uuliyiinta iyo maamulka Jubbaland ayaa codsi u gudbisanaya laakiin marka koowaad sharciyan iyo dastuuriyan iyo xeer hoosaad iyo awoodeena alxamdulillah waa lagu filan yahay haddayse wax zaa'ida yimaadaan ilaahay dhib naguma keeno markaas waxaa loo codsan doonaa taas waxay marka fududaynaysaa inuu qofku arko haddana aan u baahannahay dadka inay nala fahmaan waxay tahay war dadka hawsha qabsanaya hawshooda ha qabsada oo ha loo gacan banneeyo wixii ku cuslaadana ciidamo ajnabi ah dowlado kale dowladdeena federaalka cid walba waa la codsanaya laakiin marka hore aniga chance aan helo aan shaqadayda ku qabsado ka bacdina aan markaas wixii ku guda galo doorashada muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay doorashada waqtigeedii oo halkan ka dhacaysa muhiimad badan oo laga tabanayo dowladda federaalka waxaa ka muhiimsan xataa waxyaabaha aan xaqiiqada waafaqsanayn oo laga haysto odayaasha arrintaasi waa arrin muhiim ah waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iideysanaya fursaddan inaan u caddeeyo oo aan iraahdo doorashada Jubbaland waxay salka ku haysaa waa doorasho deegaan waay dadka yagii iyo deegaanka yagii iyo odayaashiyadii baa hawshaan la rabaa inay soo xulaan xildhibaanadeen waxaa nasiib darro ah marka anigoo xildhibaankii ah iyo odaygii nabadoonkii ama suldaankii oo ila jooga in dad kale ay dadka u sharxaan oo yiraahdaan cali iyo odayaasha uu xareystay waa been yani waa waxyaabaha adduunka laga yaabo way waxa weeye waxaasi ceebta loo tirinayo dowladda federaalka iyo anfariirka iyo cabsida laga qabo noocadaas ay ku salaysan tahay maalin walba odayaashu waa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaan annagu waa joogna xildhibaanadii oo dhan waa joogan dowlad deegaanka kuwa sabab kale ayagu aan u imaan waxaanu ka hadlaynaa oo aanu soo hubin annaga laftiga iyaga hubinayna in odagani yahay odagii aniga mas'alayo shalay toolaba soo magaca maxaa iigu sugan aniga inaan oday kala keensado ma jirto because aniga qoyskayga iyo reerkayga ayaan u rabaa xildhibaannimadii sidaas darteed arrinta ku saabsan Jubbaland waxa weeye nin baa iska haysta dadka kale meesha lagu soo xareeyay waa been cadaana waana fawaaxish dib ugu noqonaya cidii samaysay ma ahan ma lagu qanci karo arrinta ku saabsan wiilal Facebook aha la kireeyo lacag la siiyay oo waxa iska hadla ma ahan dawladdu waa sharci weeye sharciga haddaad ku xadgudubto been abuur haddii la isku qabto beenaalaha sharci baa ka yaal dawladdana sharaf dhacba ugu sugan xikmad dhacaan baa ugu sugan hadday sidii walaalkay Cabdirashiid u sheegay xukuumadda wax yar buu harsan war haddaad tagaysaana wanaag ku taga haddaad joogaysaana wanaag ku jooga laakiin adduunyada iyo ilaahay iyo ummadii in aan mar walba lagu fikiro meel kasta intii la galo in la iska hor keeno dadka waxa weeye ficilkaad samaysid haddii uu xun yahay maalin ay noqotaba wuu kugu imaan waxayna kuu soo jiidaysaa qofka haddaad tiraahdo kuma garanayo dee isaga maxaad ka sugaysaa ma inuu kuu sacabato maad ka sugaysaa ma ka sugaysa axmaqnimo qofka haddaad tiraahdo waa ku dhibaya isagana waxaad ka fogaysaa inuu laba dab kugu dhajiyo qofka haddii aad been ka sheegto isaguna been buu ka sheegay qofka haddii aad aqoonsan weydo isaguna ma ku aqoonsanayo Soomaali baynu nahay waxa la rabaa xaqiiqda in lagu dhaqmo dokumentigaas aan isu keensanana in la adeeco Jubbaland xilligeedii waqtigeedii baa doorashada ku yimi habraaciyo dhan waa dhameystiran yahay odayaashii way xareysan yihiin xildhibaanadana musharaxiintaas isa soo sharaxay nin walba codkiisa ninkuu siiyo ayuu xaq u leeyahay marka waxaan leeyahay Jubbaland waxaaba hadda loo tirinayaa runtii waxaa loo tirinayaa anagu baaba hadda isyara hejinayna yani isha keliya oo rajada Soomaaliyeed ku xiran tahay baa loo arkay
sababtoo ah meel kaleba si nidaamsan wax waa uga dhici waayeen waad ogeydeen Puntland wixii lagu dhigay ilaahu bixi iyo xagee baan ka baxaaba xaalad isugu soo biyasho intii kalena waaba laga taqallus marka waxaan u aragnaaba annaga doorashadan xataa mid oo Jubbaland xataa heerkeedu ka sareeyo heer Soomaali mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo ereygi haday hore loo sheegayo ah Soomaalinimadu inay halkan ka bilaabato waxa looga jeedaa in la heli karo shakhsi dadka iyo dalka iyo deegaanka intuu matalo waxaan qaladka alla wada oran kara waa qalad this is waa meesha aan rabno inay ka soo baxdo haddii la doorto madaxweynaha oo musharaxiinta ka mid ah axad haddii la doorto hebelow oo musharaxiinta ka mid ah waxa adiga duukaaga noqon bay iga degi waayaan war annagii baaba shaqaynayna oo waxaan isku dubsanayna haddii hebel la doorto iyo haddii hebel la doorto annaga ayaa danaheena u garanay inaan dooran haddiiba uu ninku fiican yahay maxaa diidaya inuu dhowr jeer la doorto xataa waa su'aalaha oo la yaab kale oo dawladda federaalka ay dadka ku jahwareerinayso oo ah maya hebel ha baxo ma aha meeshan makhaayad oo qof iska leeyahay ma aha dawladda federaalka ah arrimaheeda ku saabsan sharciyan dhismaheeda iyo jiritaankeeda wuxuu ku salaysan yahay inay horumariso xiriir wanaagsan oo sokana la yeelato maamul goboleedyada meelha lagu sheego maamul goboleedyada ma jiraan haddaanay jirin xataa ma garanayo aniga dawladda federaalka xataa sida ay u fahamsan tahay jiritaan ahaanta sharcigeedaba sida uu u jiri karayo xataa waxaan oran karaa weli dadkaasi ma aanay fahmin waana nasiib darrada jirta waxaa loo baahan yahay dawladdu inay kasbato iyada ma ahan inay maamul goboleedyadu iyada inay la soo xiriiraan ma ahan waa inay iyadu la xiriirto doonto sababtoo jiritaankeeda ku dhisan dawlad federaal oo annaga dawlad dhexe oo federaal ah ma Soomaaliya ma laha Soomaaliya waa dawlad federaal ah oo ka kooban maamul goboleedyada ay xubno ka yihiin ma haysa maya haddaanan haynin adiguna waa hawshaadi waa gabtay shaqadii laga rabana waa gabtay waxa noo banaanay marka waxa weey annagaaba wali xoogaa isxilqaamayna oo xiriirkii rabna oo idin diyaara haddaad saqanjaroofo iyo iska daba ka wareeg iyo noogu dartaan adigooba jiritaankaaga sharci ahaanba uu liiqliiqanayo waxa weeye arrimo noocaas arrinta faragelinta hadday saaxiibkay uu ka hadlay xildhibaanka ayaan wax yar kooban ku daraya oo ku saabsan faragelinta dawladda federaalkana loogama baahan dawlado kalena loogama baahan shacbiyad kalena loogama baahan habraaca Jubbaland ee doorashada u degsan cid kasta oo fadqalalaysa waxa weeye faragelin mana loo ogol waxa aan u joognana waa waxaas inaanu cadayno haddii ay annaga dhexdeena xataa naga dhacaan inaanu cadayno berrito aanu niraahno waxaasaa meesha ka dhacay oo qaldan waa isu soo noqonayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh